maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday natiijada doorashada madaxtooyada oo ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka. Mar kale waxaa warbixintan soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi. Kadib markii ay guddida doorashooyinka Soomaaliland ay ku dhawaaqeen natiijada hordhac ahayd ee doorashada madaxtooyada Soomaaliland, ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Professor Aadan Xaaji Cali Axmed uu ku dhawaaqay natiijada doorashada madaxtooyada Soomaaliland. Kow, xisbiga wuxuu oo helay 3,100 cod oo u dhiganta 4.17 boqolkiiba. Laba, xisbiga Xumiya oo helay 3,509 cod oo u dhiganta 5.51 boqolkiiba, iyo xisbiga Wadani oo helay 2,229 cod una dhiganta 4.73 boqolkiiba. Taas oo sharci ah in xisbiga Kulmiye oo helay tirada ugu badan codadka kuna guulaystay tartanka doorashada, musharaxiintiisuna ku guulaysteen xilalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala ah kow, musharaxa koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Diikh Cabdi Xildiif oo uu ku guulaystay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Laba, musharaxa labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Shire oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 28/11/2017. Geesta kale, xisbiyada Kulmiye iyo Ucid ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan go'aanka maxkamadda sare ay ku xalaalaysay doorashada madaxtooyada Soomaaliland, balse xisbiga mucaaradka Wadani oo TV-ga RTN isku dayay inuu wax ka weydiiyo go'aanka maxkamadda sare ayaan inoo suurta gelin inaanu helo. Waxaan u aragnay kula wagista maxkamaddu inay tahay dhammaystirka sharciyadii doorashada. Kula wagista kumishi kuwa ku meelgaan waa natiijada horlacaawihiini kumishiku marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo go'aanka ay sharciyadiisi dhammaystiran tahay. Marka maanta ay Ilaahay mahadi sharciyadii doorashadu inoo dhammaystiran tahay. Marka waxaan u arkaa guul inay u tahay Soomaaliland marada ay dhammaystirato sharciyadeedii. Ilaahayna waxaan uga rajaynaa doorashooyinka dambena in sidaas si lamid ah ay ummadda reer Soomaaliland ugu guulaysato. Dee waynu sugaynay maanta in wakiil komishanka doorashooyinka qaranka uu gudbiyey maxkamadda dastuuriga sare, marka iyaduna maantay waajibkeedii ka gudatay. Mar haddaan wax cabasho loo gudbiyo jirin, waa xisaabta mucaaradku aanay u gudbin wax cabasha. Sideedii buu u ansixinayaa guddoomiyaha maxkamadda, waanu ansixiyey. Ka xisbi ahaana annagu cabashoon ka gudbinay ma jiro, waanaan ku taageersanahay guddoomiyaha maxkamadda sare sidaa uu yidhi. Maadaama wax cabasha aanan gudbin, waxaana inoo harsano waa dhaartay uun in madaxweynaha la dhaariyo. Xisbi ahaana haddaanu nahay xisbiga Ucid, murashaxaygu waa kii maalintii koowaad ba hambaliyeyey. Sidii baanu anagu ku taageersanahay haddaanu mas-uuliyiinta xisbiga nahay. Madaxweynaha shanaad ay doorteen shacbiga Soomaaliland ayaa laga sugayaa inuu soo dhiso golihiisa xukuumadda. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka RTN.